xogayaha xisbiga mucaaridka u ciiday gobolkan ee awdal xasan cabdikariin miicaad oo maanta igu warramayay magaalada boorama ayaa waxa uu ka hadlay buuggii uu dhowaan qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani xirsi caali xaaji xasan, isagoona sheegay in xirsi uu mudan yahay in maxkamad lasoo hor istaago waa sida uu hadalka u dhigay. Xogayaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: buuggaa xirsi uu qoray, xirsi waxa uu wasiir ka tirsan xukuumaddiisii ilaahay gacantiisii mididna uu ahaa. Wuxuu ahaa wasiirkii madaxtooyada Soomaaliland buu ahaa. Xirsi wuxuu noqday xukuumaddii Soomaaliland ee Axmed Siilaayo inuu dhaco. Waayo buuggiisu ku qoray inuu Axmed Siilaayo noqday qof xiskiisa wax soo gaarin, damage soo gaarin. Isagaa buuggiisa ku qoray. Anu buugga maan akhriyin, laakiinse baraha bulshada waxa yaalaay wax loo fiirsan kara maaha. War qarankeennii Soomaaliland inan yar oo wasiir ahaayo shalay wasiir ahaa intuu maanta dhacay uu yidhi 40 jir 40 milyan haystaan ahay xageebu 40 milyan ka keenay qaranka Soomaaliland in lala xisaabtamo miyaanay ahayn in xirsi maxkamadda sare ee Soomaaliland inay u yeedho ayaa la rabaa. Waayo xirsi Xaaji Cali waxa uu godob ka galay qarankeennii Soomaaliland markaasuu ku dhawaaqay inuu Axmed Siilaayo ahaa qof shaqsi xiskiisii wax ka sii noqdeen. Habeen dhowadan markii uu mashquulay anigu waan mashquulaa u lahaa. War qof xiska wax ka sii noqdeen iyo qof moogtahay ka mashquula way kala duwan tahay. Dee waxaa la weydiinay dhakhaatiirta caalamka maskaxda bini'aadamka yaqaana ayaa la weydiinitaa oo maxkamadda sare iyo dhakhaatiirta caalamka inay isku xidhmaan oo xirsi loo yeelo la yidhaahdo nin mashquulay nin waalan ma ahayn ama nin xiskiisa wax ka sii yihiin. Anigu waxaan leeyahay xirsi Xaaji Cali waxaan qabaa daana xoogiyo xisbiga cadaalad iyo daryeelka wacid in looga yeedho maxkamadda sare ee dastuuriga looga yeedho. Wuxuu isku difaacayay in la kaxalayo, laakiin in la buunbuuniyo la yidhaahdo waa sidan oo social media-ha lagu maxayta la isku weeraro oo dadka qaarkood iscaayaan ma fiicnaan leeyahay. Qaranka Soomaaliland waxaa dastuuriga de hay'adihii dastuuriga haba jooga inay maxkamadda sare u yeedhaan rabnaa xirsi Xaaji Cali. Dee waxa weeyaan dee qofka bini'aadanka markuu cadaalad darro ku kaco dee ilaahay baa khashifa. Xirsi waxaan leeyahay maanta ilaahay baa ku khashifay buugaaga gacantaad ku qortay bini'aadan qorin waan adigareeyey waan editing baa ku sameeyey. Dee waxaasi kaama shaqeynayse gud madow baad ku dhacday waa in maxkamadda lagu keenaa baan leeyahay. Intaa waxaan kaga baxayaa qaranka Soomaaliland hagardaamintii xukuumaddii Axmed Maxamuud Siilaayo todobada wasiir maalin kaliya iscasileen isagu ka dambeeyey yidhi warqada intuu qoray yidhi waa barnaamij laga qaaday xilka. Taasina waxaan leeyahay maalinta maalin madow ee xirsi oo ahayd qarankan Soomaaliland. Marka waxaan leeyahay siyaasaddii shalay Soomaaliya lagaga carareeyay ka dagaalantay ayaa maanta qarankeennu dhiig ugu daatay ayaa maanta sawirkiisii muuqda. Waa Jamaal Cumar Tubeec, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.